bilowgiisii hore waxa uu goob waxbarasho iyo hooy si wacan loo qalabeeyay oo ahaa kumanaan arday oo isaga yimid gobolkan waxana uu caan ku ahaa magaca dugsiga sare ee Galgaduud balse maanta waxa loo yaqaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Galgaduud maadaama dib ay u dayactirtay wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Galmudug oo iska hashanaya iyo hay'adda Save the Children waxa maanta soo idlaanaya imtixaanka ka socda iskuulaadka kala duwan ee dawlad goboleedka Galmudug oo ay ardaydu galayaan fasallada kala duwan marka laga reebo fasalka 8aad oo imtixaankiisu uu bilaaban doono 20-ka bishan oo ku beegan maalinimada 8aad ah iyo fasalka 4aad ee dugsiga sare ee imtixaanka qaranka oo bilaabanaya 7-20-ka bishan iskuulaadka dawlad goboleedka Galmudug ee imtixaanku maanta soo gabagabeeyay waxaa kamid ah dugsiga sare ee Galgaduud oo warbaahinta qaranku ay maanta soo booqatay si ay u ogaato dareenka ardayda maanta imtixaanku u dhamaanayo aad iyo aad anagu faraxsanahay maanta inuu imtixaanku noo gabagaboobo juhdi badan aan soo bixinay waxaan rajeynaynaa anaga dhamo ardayda sidaan hadday yihiin kuwa examinationka government galaya imtixaanka dowladda 8aadku waxaan rajeynaynaa inay ardaydu ay kaalmaha gala ay noqdaan sidoo kale waxaan rajeynaynaa iskuulka dadaalka aan bixinay sanadkan inaan ku caano maalno oo ardayda kaalmaha gasho imtixaanka dowladka aan wax badan ku yeelano anaguna aan haddii aan nahay ardayda kale oo aan imtixaanka dowladda gelin iskuulka kaalmihiisa aan ku loolamaynaa oo aan rajeynaynaa inaan galno macalimiinta aad iyo aad u mahadsan yihiin dadaal badan nagu soo bixiyeen magacaygu waa Nashaad Cabdisaaq Xaashi oo ah ardayda isbuucaan u socota imtixaanka maantana uu egyahay iskoolkana dugsiga sare ee Galgaduud oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb iskoolkaana maanta dad badan soo jireen ahaa oo ka dad badan ka soo aflaxeen anna maanta waxaan ku faraxsanahay inaa maantana aan meel fiican waxbarashadiisa ka marsiinayo waa dadaal dowladnimada ka mid ah maantay waxaa noogu eg imtixaankii maadaama maanta imtixaankii uu noogu eg yahay iskuulkan waxaan dhigtay waxaan ka mid ahay ardaydii dhigatay isagoo aan dhisnayn maantana ay uqtaan aad ugu qurux badan yahay indhaha quruxdana maanta xaal dhaha la fiiri karo waxaan rabaa inaan u maad celsho wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare ee dawladda goboleedka Galmudug oo sidaan quruxda badan noogu dhistay iminka waxa wax ku bartay in ka badan 500 oo arday sida maamulka iskuulkan oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Cali caana ku ah magaca Soomane uu noo sheegay waa iskuulkan uu ka mid yahay iskuulaadka ku yaala magaalada Dhuusamareeb balse fac ahaan iyo magac ahaanba aad u weyn oo ay ka aflaxeen dad caan ah oo siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay waxaana ardayda halkan wax ka barataa ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in ay fursadaasi heleen oo ay dadaalka dowladnimo iskuulkan uu ka mid yahay xarumaha dib loogu dhisay ee maanta muuq ahaan magaalada Dhuusamareeb ka dhex muuqda iskuulkan waxaa dhigata arday aad u fara badan koror aan caadi ahayn oo wadaa galabtii ayaa lagu soo kordhiyey subaxdii ayuu socdaa khamiis iyo jimco dadka iskuulada dhigta oo dadka waaweyn iyo dadka yararka koorsooyina uga socda arday 500 gaaraysa ayaa dhigata oo tiro ahaan markii la qiyaaso 500 arday ah markii la isku dara dhammaan subaxii waxaa dhigata 300 iyo jajab inta kalena waxay dhigtaan labada gelin oon sheegayno marka insha allahu tacaala dii xitaa loo sii dhexgalo wiilal iyo gabdho waxaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku badan gabdhaha laakiin dugsiga sare markii la gaaro sida la yaqaanba ama kala baray noqdaan ama gabdhaha yaraada waxaasuna waa caqabado ka soo wajahaya dhaqanka iyo muxuu ahay ii sheeg dhallinyarada iyo dhinacaas muuro ka soo wajahaa jiri kara oo maynasku meelahaas uu ka yimaadaa markii baaritaan lagu sameeyey waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda heer state oo waxbarashada dhiirigelinaysa waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda heer federaal oo iyaduna nidaamisay waxbarashadii guud ahaan dowladda state-ka iyo midda federaalka oo mahad celinaynaa dhallinyaradan runtii wareysiga qaadaysa oo waxbarashadii dhiirigelinaysa ayakana waa u mahad celinaynaa cabdullaahi warsamo rooble warbaahinta qaranka Dhuusamareeb